assalaamu calaykum waraxmat ullaah ku soo dhowaada barnaamijkeenii qiimaha badnaa oo ah baro carabiga laba daqiiqo. maanta insha allahu tacaala waxaan baranaynaa shaqooyinka ayaan baranaynaa maanta waxaan baranaynaa shaqooyinka dabiib. dabiib waa dhakhtar. haweenta waxaa leedahay dabiiba. dabiib shaqooyinka qofka uu qabanayo. dabiib dhakhtar. dabiiba dabiiba naag dhakhtarad ah. waxaan baranaynaa kahrabaa'i. kahrabaa'i korontiiste. kahrabaa'i haweeneeda waxaa leedahay kahrabaa'iya. kahrabaa'i ninka korontiistaha ah. kahrabaa'iya. saa'iqun darawal. saa'iqo. saa'iqun darawal haweeney waxaa leedahay saa'iqa. darawalad saa'iqa. waxaan kaloo baranaynaa taajir. hada taajir. taajirun ganacsade. taajira haweeney. taajira. taajir ganacsade. taajira. waxaan kaloo baranaynaa mudiir maamule. mudiir. mudiirun waa maamule. mudiira aa leedahay haweeneeda. mudiiratun. waxaan kaloo baranaynaa mudiirun mudiira. bannaa fundi waa fundiga guryaha dhiso. bannaa. bannaa. waxaan kaloo baranaynaa faryaamo. najaarun. najaar. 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 waxaan baranaynaa oo kale xallaaq. midka timaha xiro. xallaaqo. xallaaqo waayahay. cashirkeena maanta intaas ayuu ku egyahay. intaan kaga kulmi doono cashir cashirkaa la mid ah. assalaamu calaykum.